بسم الله الرحمن الرحيم قدونك الله وضع أقل إيه بارلمان كفدرة الصومالية اللي بانا شرفت بدن إيه كلها شعب كي أقل كسرة مشرحين تحيل كما دحوين إيه مدشة كسوغن سراكيشة يعيدا كصومالية إيه هبين إيه معلم بأوتاقن دفاع دلك إيه دلك الصومالية هدينا لفريان دنجرياشة تقولها صاحبها هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إله بام هله ونصور تقولي ما أنت إن أوديار جروني دورشدي مدرر عن سجني وقاس تيسن شان يتبان كمي أسبوع صوص هذا مظن يالي مروين اللي بنا شرفته وحن نود سنة يا أن كعد سنة يا إن عد كين إنسان إن أهي لسان بدل دونك إن أهي لسان دول دوناجة وكل سن للدجال كمص مسقة يو ودنية دا بيتروتيزم ك واحد هي ستان برنامج كي بدل دون بدل دونك صعدة وحمار ربعنا كده تعبتوه حقيقة يسبد الضونك يسبد الضونك ويكيمت وحلي راه يسبد الضونك فليتك يكيمت وتاريخ دينا كسنتان عن صواء عرقني خبرات دينا مكان كاشنانا مدوين كيلا صواء دافي أن أقنا هيوحي دالك عن صواء مرين سأل أكتهين بقى يسبد الضونك صعودة أم يسبد الضونك صعودة وحكبلا وضع واختيادا حتى أنجوغنو دور شضاء وحاد الشه أما عاد دورتان مدحوين عصب مدحوينها عصب ما يقانوا واحد دوك وقصوه الرية وحاس مهمة إن هذا نشيقه وحقصوه الرية لباء الرموت ومهمة إن هذا نقانوه أما هذا أكتهم بأ وحقصوه الرية للدقالا كشباب يعدو كشباب وآه أرقق حسو انترناشنال آه إيوه فرقلينش الشيء oo dowlado qaar ay ajendada u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin qofkaas cusub inta soo rogeyn yaa wuxuu bilaawday hawlihiisa kale in uu magacaawdo xukuumadiisa inuu dowladdiisa dhisto lixda bilood ugu horeeya waa isbarasho lixda bilood ku xigtana waxa weey waxa bilaawday political instability xasilooni la'aan siyaasadeed bilaabata halkaas waxa ku kala qaybsama golaha shacabka conflict ta bilaawda sanad gudaheeda waxa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumadda ka baxdo aad waxa ah sanadka ku xiga in la magacaabo hadana xukuumad cusub xukuumadaas cusubna ay jidkii hore marto lix bilood isbarasho ah iyo lix bilood of political instability ah halkaas waxa cad labadaas dowladood inay waxba qaban oo ay fadhiid yihiin dowladda saddexaad sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale xukuumadaas markay lix bilood jirto lixda bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo waxaa la xasuustaa in doorashadii hal sano iyo bar ay ka dhiman tahay waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa doorasho noocee galnaa dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo cod ah waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo cod inaan laga gaarin maxaa yeelay labadii sano la soo dhaafay iyo barka in aan laga shaqeynin wax dowladda ama dowlad wanaaga laga shaqeynin waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhameeyo wixii uu na farayay dastuurka sanadka saddexaad waxaa la isku afgartaa heshiis siyaasadeed halkaasna waxaa ka bilaawda madal la wareegta hawshii baarlamaanka sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa albaabada la isugu dhuftaa mushaharna ma qaataan sanadka afraad si la iska daba ordaayo sanadka shanaad baa la galaa halkaas iyo doorasho ka dhacda doorashadaas oo ay ku dambeyso 77% baarlamaankii hore inuu soo noqon halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo nooc ay tahay dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa saasayna ku dhamaataa xasilooni la'aanta siyaasadeed
waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. Arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda sahaysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kastoo xun wuxuu ka fakaraa sidii uga faa'iidaysan lahaa waqtigaas la sahaysto aan la isxisaabinin. Musuq maasuqa cirku maraa waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaharaad lama bixiyo, kontraadyo waxa la bixiya aan sharci waafaqsanayn, mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniyo shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka, mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn maxaa ku raahdaa shuruucda dalka. Bacdamaa dhaqaalaan ka hadleyno, World Bank, IMF-ka iyo African Development Bank, dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. Musuqmaasuq kaliya, musuqmaasuq uu hareeyey, halkaas waxaa dhammaada wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bank-ka. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga, iyay saamaysaa arrimaha amniga. Musuqmaasuqa waa galaa, ilaa systemka dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida. Ciidamada waxaa gala musuqmaasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaharaad kala bixin, iyagoo awalba mushaharaad fiican aan qaadanin ciidanka qalabka sida. Iyaguna waxay sameeyaan bacdamaa faamiliyo, xaasas iyo reero iyo caruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahaayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay baneeyaan. Bakhaaradii hubka yaalay suuqaa la keenaa, waxaa ka faa'iidaysta cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo barka dambana ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdoodii. Arms embargo waana lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaa nahay dowlad fowda ah. Chapter 7-kana way sii socotaa. Arrimaha bulshadana saas u saamaysaa, shacabku waa qalbi jaban yihiin, bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba hayaraatay aysan arkaynin. Musuqmaasuq uu baahsan yahay, waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. Aniga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbedeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbedeldoonka socda. Haddana ma bilaabana halku dhigaan, wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan uga horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkan kula jirno shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd waqtiga ugu farax badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso. Taas waxay keentay political stability, keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horreeya aan soo celin waxay ahayd civil aviation-ka oo muddo dheer 30 sano ku dhawaad dalka dibaddiisa looga shaqeynayo, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed. Heshiisaasi sugaya ilaa cutubyadiisu kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safaro aan ku bixinay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqornay iyo xaaladihii ku jiraan. Waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed gaalkacyo degan aan dib u heshiisiin u sameyno, oo muddo dheer ku dagaalamayay magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaasha iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaaladii isu furno, dagaal dambena uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq 5 qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin, dib u heshiisiin aan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambeysay, oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geenay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa, waa diidnay pressure in la saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno, maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay, naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guuleysanay murankii badda
Soomaali iyo Kenya u dhaxay muddo dheer kadib waxaan ku guuleysanay UN Human Rights Commission ilaa xaalada siyaasadda way degan tahay oo khilaaf ma jiro oo markii labaad nolo doortay een waxaan ka shaqeynay oo aad iyo aad aan u soo dhaweynay dalka inuu galo qof iyo cod waad ogtihiin shaqo badan aan qabanay baarlamaanka waa keenay sharci aan keenay waana laga diiday sharci kale aan keenay kaasoo keenay inaan ku dhammaano doorasho dadban laakiin wax alla wixii awooddayda ahaa karaankayga ahaa waa gaarnay tan ugu muhiimsan aan rabo inaan xasuusiyo dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka shantii sano oo aan joogay baarlamaanka marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen baarlamaanka shaqadiisa waa socotay waa la isku dayay baarlamaanka in la kala diro baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan oo markii ugu horreysay ah arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalnay musuqmaasuqa waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka waxaan si toos ah oo joogta u bixinay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan joojinay sida khaldaneed lagu bixinayay maxaan ku rahadaa kontraadyada waxaan aad ula shaqeynay si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMFka iyo African Development Bankiga iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin na siiyey budget support waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka cafinta deemankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 billion ku dhawaad in nalaga cafiyo aan sugayno haddii isbedelkaanu sii socdo 3 billion sanadka soo socda inay naga cafiyaan maxaa yeele waxay aamineen isbedelka socda inuu dhab yahay waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah yay aamineen saas darteed wada shaqeynteenna aad iyo aad yaan suusoo dhawaanay arrimaha securityga way saameysay waxaan la dagaalnay iyada lafteeda musuqmaasuqa waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah inkastoo yartahay waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaala oo aan xakameynay waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole owdhigle janaale iyo marka waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM aan u bedelayno ADMIS oo mandatekooda aan bedelayno iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso arrimaha maxaan ku raahdaa bulshada waxaan barmood garaynaa annaga patriotism yaan barmood garaynaa ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan rajadoodii kor baan u qaadnay waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada waxbarashada iyo caafimaadka 24 iskuul yaan gacantii dowladda kusoo noqotay 65 arday yaa free ku dhigata caafimaadka dhowr cisbitaal yaa gacanteena kusoo noqotay ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay waxbaa loo qabtay arrimaha maxaa soo socda gooliska aan damacsannahay political stability inay sii socoto in dalku uu galo qof iyo cod insha allah annaga ugu dhow wax samayn kara qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo xisbiyadii inaan xoojino in aan compete garayno security council membershipkeeda insha allah hadduu ilaahay yiraahdo oo 51 sano ka hor ee noogu dambeysay inaan u tartanno african union leadershipkeeda arrimaha dhaqaalaha debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo investment iyo maalgashi xoog leh inaan ka shaqeyno blue economy khaasatan fishery iyo agriculture iyo livestock inaan dhalinyarada shaqo abuur u sameyno hadduu ilaahay yiraahdo soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah hadda annagu normal ma nihin arrimaha securityga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo chapter 7 aan ka dulqaadno shabaabka aan la dagaalno hay-adaha amniga aan u kordhino mushaaraadkooda aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee ay hayaan admis oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.